qaar ka mid ah salaadiinta ku dhaqan gobolka maroodi jeex ee magaalada hargeysa ayaa taageero u muujiyey xarunta agoomaha ee iskuulka kuweydiga. Madax dhaqameedkan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada hargeysa waxa ay ka hadleen kaalinta muhiimka ah ee iskuulka kuweydiga waalidiinta iyo agoomaha dhigata xarunta kuweydiga. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey suldaan axmed maxamed colhaye oo ka mid ah hormoodka iskuulka xarunta kuweydiga, waxaana isagoo arrimahaasi faahfaahinaya uu yidhi: joogna waa halkii agoomihii dalkeenna meesha ugu badan ee laysugu keenay oo ay imika joogaan 510 la marka loo eego hablaha iyo inamadaba. Agoomaha maanta waad ogtihiin ama ishiinaad ka soo buuxsateen halkaynu isugu keennay, kuwa waalidka ama aabbaha leh meel aanay dhiganin ama dhul aanay helin bay heleen. Waa nasiibka ugu weynaa ee Ilaahay na siiyey oo inaynu ku xamdinana aynu u baahannahay. Maanta halkan ila dhaqaale in loo sameeyo ayay nagu abaabuleen. Bustaanka imika meesha beerta weyn aynu soo eegnay, ku kaloo ku taalla jaamacadda Camuud agteeda, waa waxyaabaha loogu talagalay inay il dhaqaale ka soo baxdo. iyagu waxay ugu talagaleen 2022-ka waxay naga dhammaanaya maalgelintii guud. Iyagu waxay ugu talagaleen 100% inaynu isbixinno muddada intaa u dhaxaysa. Waxay sameeyeen maxaan ku dhahdaayay bustaanada aan idiin sheegayo, waxay sameeyeen isbitaalka weyn ee laga dhisay halkan calaamadaha marka elboodka lagu sii socdo. Dhaqaalaha ka soo baxa dadku way isweydiiyeen, waayo insaanku wuxuu cadow u yahay waxaanu aqoon. Maalin walba waxaad maqlaysaa dad wax ka sheegaya, dad la yaaban oo leh hay-adiiba wax iibinaysa, hay-adiiba waxa samaynaysa, meeshay ku dambaynaysa iyo waxa loogu talagalayna ma fahansana. Waxaan u sheegaynaa isbitaalka waxa loogu talagalay in dadkeena lagu daweeyo oo dadkii ugu aqoonta badnaa la keeno. Wixii kasoo Hindiya loo tegay, ee Itoobiya loo tegay, ee meelo kale loo tegay, in laga helo halka. Dhaqaalihii ka soo baxana inuu helo agoonkeen. Maanta waxaan filayaa dhaqaalaha meesha ku baxa marka la qiyaaso, yacni waad la tacajibaysaa. Agoon kasta ilaa 250 baanu ku qiyaasnay wuxuu u baahan yahay, waayo caafimaadkiisii meeshana mas-uul ka ah oo hay-adda ayaa mas-uuliyaddeeda qaadatay. Buugiisa waa la qaatay, cuntadiisa baskii soo qaadayay oo maalinta 2 maalmood baanu istiri si aanu xabsi ugu qaadan agoonka halkan jooga. Salaadiinta ogaashyada iyo madax dhaqameedka kale ee iyaguna shirka jaraa'id ee kulankan ka hadlay ayaa waxa ay bulshada ugu baaqeen in lala shaqeeyo xarunta kuweydiga iyo xarunta agoomaha, waxna madax dhaqameedka hadalladoodii ka mid ahaa. Markay ka hadlayaan 2021-ka mashruucan waxa loogu talagalay inuu isbixiyo oo dadka reer Hargeysa ku nool iyo Soomaaliland ku noolay inay mashruucan fangareeyaan oo aynan ninka Kuweyt jooga ee agoonka bixinaya aynan u baahan, oo tijaarteenna iyo xukuumaddeenna iyo madax dhaqameedkeenna iyo reer miyigeenna iyo neefkii qof xoolaha haysta inuu wax u keeno. Haddii beer la sameeyo iyo haddii roodhi la sameeyo, haddii qudrad la sameeyo, dee dadku ha nabadgeliyaan. Shacabka Soomaaliland wax loo sheegayaa in ummaddu ay leedahay hay-adan urur samafalna aanay ahayn meel xaruntii agoomaha ee dalka ee dowladuhu u maamuli jireen ee dowladdu maanta maamusho mid lamida inay tahay dowlad halaga daayay dacayadun baynu leenahay iyo maaragta waxyaaba la subarsanay. Weliba warshadooga way sii ballaaneen, beerahana way sii ballaaneen, suuquna waa tartan, waana la tartamaya. Ka imika ka hadlaya in waxa la soo baxeen ee waxa yara maganasa dhigaalka loo dhigaya ee suuqa loo geyni ka hadlaya maadu malayn wax u qaban doono wax siin doono waa maya. Taa u malee maayo wax la qaban doon dadkeena waxay sayn wax la qaban doon u malee maayo, laakiin sidoo waxaan leenahay waan u aqli cilina waxaan leenahay war haddii beer loo sameynayo u noqonaysa mashruuc, u noqonaysa wax dhigaal, u noqonaysa qutrad loo iibiyo waxa loogu dhigo u noqonaysa, haddii furan loo sameynayo warshado furan loo sameynayo, haddii farsamo gacmeed kale loo sameynayo loo iib geynayo, tee waxa weeyaan waxa weeyaan waa agoonteeni waxa wax loogu iib geynaya weey. Waan la yaabay habeen dhowaato markii roodhida laga sheekeynayey roodhida tiradaa uu ugaasku sheegay 2500 baan soo saarnaa bay yidhaahdeen 700 agoontaa cunta 1900 baa suuqa loo iibgeeyaa.
هرجيسينتي كوريا سقال بقول كقاعدة كرتا وادبيعنا معها ما فوق اللي بين تايين كبرم بيسميسا حتى لا تحس لقى عبنا رودي بعين خاصة هنلاقي هاي ورا لقى حشود وحيا له نوع عاصة الوه الله يو الرجيسليسو تاعي عن ميديا هلاقى حشود حدان أقول كأنه احترى هين إن د دبعت الله ذكاء استطاع أدوي مهمتي سيلاي سبحانه وتعالى إن أقول أنا حريستو إن إن شاء الله الله تاجره وحقبتك يهرمك إسقولك يو مشروع عن إلهي وكاني أقومه إنه يكونوا ليهن أقوم تعال إسكرب تاجو وحودنا الله قشقشين أدي الله يرا وحيله قط تري خلينا الله قط تراه وحلاه هاي أنا وحنو فهمي كوا جن عصدين رودي ذكى جن عصدين كا غيرنا يعني وحن دوني يدو مليون أو حبدود إن أقوم تلا صوصارو عدنا عن الله ضم فريسن عدنا عن الله بريد وما الله يرا وانو جربت أتر بابا نكده ينادي أتر بابا نكده ينادي إلهي حسرات أنا جانا نوجود درو إن أنا ندور كده يا غير دامد وإلهي خير خصية مدحوينها ما أنت تشوف مصبيح عبدي ودي تبلي سقط تاجي سدوا قد عن لها رنتي عاد وأقومها كسود دولي ساعات والباء الجناسي كده يا أقومها إيوه رنتي هولها يرري أما دخاتيرها نقطه أما بيرها نقطه مرودها نقطه رنتي لغو كبايو إن أقوم هودا تدك هذه قرار كسود دولي يا سيد مدحوين هم مروا بها هذه قرار هيجن كوجي هاي وحنلين مدحوين إلى هاي كاتش سايسي.